madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta duhurkii socdaal ku yimid magaalada Berbera waxaana ka hor intii aan madaxweynaha Soomaaliland soo gaarin xarunta gobolka Saaxil ee Berbera si heer sare ah loogu soo dhaweeyay deegaamada Laasgeel iyo Abdaal deegaamadaasi ayay madaxweynaha iyo wafdigiisu shacabiga ku dhaqan gaadiidkii ay wateen uga degeen kadibna ay socdaal dheer ku dhaxmareen magaalooyinka Laasgeel iyo Abdaal waxaana madaxweynaha Soomaaliland dadkii halkaas ku soo dhaweeyay uu u taagayay salaan gacan haadisa sidoo kale waxa iyaguna wafdiga madaxweynaha deegaamada kaga hortagay madaxda hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin maareeyaha degmada Berbera iyo bar saabka gobolka Saaxil xogayaha dowladda hoose kadib markii ay wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland ay soo gaareen magaalada Berbera ayaa lagu nasiyay qadar saacado ah guriga madaxtooyada Berbera kadibna abaaro 4 barkii galabnimo ayaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliland uu hoggaaminayo ku sii jeeda dalka Imiraadka Carabta oo uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ay u kicitimeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaana ka mid ahaa wafdiga madaxweynuhu uu hoggaaminayo socdaalkiisa ku weelinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Ahmed Cali Haaji Cadami maryaha dekedda Berbera injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Cabdullaahi Cukuse guddoomiyaha xisbiga maxaafidka ah ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinka madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland oo ka hor intii aanu garoonka diyaaradaha Berbera ka dhoofin warbaahinta uga waramay socdaalkiisa iyo waxa uu la xiriiro ayaa sheegay inuu kulan la qaadan doono madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya kulankaasi oo uu sheegay inuu daba socdo kulamadii ay hore u yeesheen xukuumadda Soomaaliland iyo xubno ka socda dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim safarkan aan duwaya ugu baxayaa waa safar aan xariga iyo waftiga la socdaaba haddii la ka dhigo aanu saarki doono madaxweynihii Soomaaliya iyo cidda la socota safarkaasi wuxuu daba joogaa is-araggii labada dhinac ee bari weyta magaalada London la isku arkay wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliland iyo madaxdeeda kale laga wada hadlayaa wixii danaha labada dhinac ah dadka Soomaaliland kulli mar walba waxay daafacaysaa qaranimadeeda iyo goonisitaageeda iyo iyo muxuu ahay wadaninimadeeda siday u taagantahay wadan madax bannaan ay u tahay waa tii shirarkii ka horreeyey ee London lagu wada tashaday inay Soomaaliland iyo Soomaaliya ay dal ahaan u wada hadlaan sidii ay lixdankii isugu darsanayooga Soomaaliya iyo Soomaaliland in loo wada hadlo marka tallaabooyinka ka horreeyey iyo wadaladaha ka horreeyey ayuu kana daba joogaa oo iminka kale uu noqonayaa heer madaxweyneyaashu isugu yimaadaan iyo fuuday wataan marka waxaanu rajaynaynaa inaanu sii xoojino uun wada hadallada oo aanu qaaxino madaxbanaanida Soomaaliland iyo sida aan u jecelahay in dalka Soomaalilandna walaalayaa ay aqbalaan jiritaankii madaxbanaanida Soomaaliland iyagana aanu sharaf iyo qiimo ugu hayno iyagana muxuu aanu markaas sidaa isku fahanno mar ay warbaahintu madaxweynaha Soomaaliland weydiisay cidda wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ku weelinaysa ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland kaga jawaabay sidan waxa Soomaaliland iyo Soomaaliya ku xidhan tahay cid kale shirkan la fadhiisanaysa ma jirto madaxweynaha shacabka Soomaaliland aad waxay kugu kalsoon yihiin waxay kugu xusuustaan halgankii dheeraa ee SNM oo ay taariikhda soo qaadatay sidaa darteed inta badan waxay isku qanciyaan inaan shaki gelin karin qadiyadda Soomaaliland marka hadda inta yar ee walaacsan waxaad odhan lahayd waxaa la walaacayda ka baxo waxaan jeclaa fursadda tan inaan ku qaato inaan hambalyo u diro dalka aynu walaalanahay Jabuuti jaarkanahay Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Jabuuti intaba taasoo ay maanta ahayd maalintii xorriyadooda ku beegnayd ahayd 27-kii muxuu ahay Julaay ahayd June ahayd oo ah maalintii xorriyadooda qaatay marka waxaan jeclahay halkaana dadka reer Jabuuti iyo madaxweyneeda iyo shacabkeena hambalyo aad iyo aad u ballaaran anoo kaga wakiila umadda shacabka reer Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Berbera